بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شاقيم ألو ميل كستو أنك داود نيسان وبرامش قابن وأن أغا هل تونو خلاف كا سوك الله دعك لي حبناها سريه تولدكم ملقار كا سوماليا كساب سن نقاب كاللوقة من أيو ترتكا مدحت النمدا ودنك سوماليا يدو حلبان دا قار كودنا أي قبان إن برلمان كان هدى لساني ودورن كرو مدحوينها يقدوميها برلمان كا سوماليا هل كوا كرانا أي قبان إن أي دورن كران حلبانو عصب أو وحي كتن بي اللبي اللباتنك بيش أغوستو مركاسو يشيغين إن أي دماني سو وقتكي لوغو تلقلي دولدو كميلقار كاه أو وقتكاس أي كوئكتهي هل لما نذا كان وحي إليهن كميكا أو سدح سنو أي نكودر سنو بيش عالم كورا أرنكاسي آد بيغو سهور جيزتي هدا باقو دوميها بارمان كسوماليا شريف حسن شيقادن إيا مدعوينها دولدو كميلقار كاه سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد لبدو بآد بيسيغو سهور جيدان وحكا لو أيضنا موقتا إن هل لما نذا لكالو حدحودان أيوه oo xildhibaanada baarlamaanka oo kulamo la qaadanayo madaxweynaha dawladda ku meel gaarka oo fikirka uu u arko dastuuriyan uu ka dhaadhicinayo isagoo maanta la kulmayay qaar ka mid ah ee gudiga dastuurka sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanku isaguna xildhibaanada ayuu la kulmaya wuxuuna ka dhaadhicinaya sida uu arko waxa inta dheer qaramada midoobay ayaa iyaduna waxay wadaa arinta ka duwan waxay doonaysaa in bisha abril إن هرانتي ذا لغو قبطو شر مقالدا نيروبي اي ودكا كينيا شركاسي ايا وحا كسو قيب قلي دونا دولدكو ميلقار كاه هدي اي اقباشوي ما ملقبالات كبنتو لان قل مدوك اهل سنة والجماعة اي كليا مرت شرف كالي ومر كاسي ايقونا كقيب قلي دونا وحان لدونا ايا هل كاسي ان لغو دورتو بارلمان كاكوبان بقول اي سيديتان حبنود او لدونا ايو ان اي دورتان كدوميها اما هوقانك بارلمان كا iyo madaxweynaha dawladda ku meel gaarka ah hase ahaatee arrinkaasi sidee baa looga soo kala horjeedaa haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa wareysiyo kala duwan oo qaar ka mid ah xildhibaanada aanu la yeelanay iyo weliba Augustino Mahiga oo isaguna arrinkaasi ka hadlaya balse marka hore waxaad nala daawataan war aan halkan hore uga sii daynay oo aanu jecelnahay inaanu hordhac uga dhigno barnaamijka waa شريف حسن شيقادن قدوميها بارلمان كصوماليا او استغو سو غاري مغالدا مقدشو او مركاسي اسو كهدليا ان لا ديارنايو قابكي مدحوينها لو دوران لها نمعا محمد بشير ايا انوغا سو درت تطبات كان وربحنتاسي شريف حسن شيقادن قدوميها قلها بارلمان كصوماليا ومانت سوى غاري مقالة دا مقدشو كدي مركي وصفر ركوسو كالبحيي قار كمدا ودامدا عالم كايا كور بحيي وحيابيه كصوى بحاي كولمو كاقيب غلاي غارهان كولن ومقالة دا نيروبي كولاقاتي ارقيق غار كايا قرامدا مدوبي اقابل سن عرمها صوماليا وشاقي انا اوغاها لين عرمار دورا oo ay ka mid tahay sidii beesha caalamku ay gargaar u gaarsiin lahayd gobollo uu sheegay in ciidamada dawladdu ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab isla markaasina ay ku sugan yihiin dadad u fara badan oo dhibaateysan kadib markii ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ku dhuftay qayb ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya إلى كساران دمرت الصومالية وأخذ الكثير من الكهرباء والبرد المديد كه إلى كفر يعني سنين كثيرة يعني هذا رأوا ما هذا نحن قلها كأنه غيره ما هذا إشكال وهرجعنا كلام دولة الصومالية دولة هذا الحرية إن عالم كدولة إيو راشين إيو هم بنسو قارب وقاسنا نتاسنا بالسوق قلي إن آخر شيء على السوق قلي نيروبي شرب برم على السوق قلي waxay halka ka soo baxay barnaamijka hurfiin doona waxaan rajaynaynaa barnaamijka Soomaaliya inuu dadaal badan iyo isbeddel u keeno gudoomiyaha ayaa dhanka kale mar uu soo hadal qaaday arimaha doorashooyinka madaxtinimada waxa uu sheegay in gudi loo xilsaaray isla markaasina lagu qaban doono gudaha dalka inta ka horeysa bisha Agoost ee sanadkan isagoona ka gaabsaday mar la weydiyay kamid noqoshada musharaxiinta doorashada madaxtinimada dalka kas gudiga ee laamanaayo waana la sheegay
سجالي طبعاً فبراير بعوان الجاري بعوان كبرمان كجاري كدي بالوصاير دون كدي قاسية وقت جاي واحد صورة الترتيب إن شاء الله بيد الله كريم وكده يدون تمام الله يحفظه وقت لو بالشيء بعوان شكرا تاجر أنا مطمئن أن برلمان سيقود ولا هاي كنا نعيد مرة ثانية في سوماليا وبدون كتب بيجو يدور محمد بشير وركاسي ان غور هره ايي نو سو ديرتي او تدباتكي لا سو دافاي وها كليو انو كا قادنينا وها يهايد مادام برنامجكينو كو سابسن يهاي خلاف كا دنا عباش عالم كا بارلمان كا حكومدا او مدحوينها غودوميا بارلمان كوبا اي قيب كيهين او ان اسكو فكر كا هين قاب كا لو دوران دوران مدحوينها دولتا كوميل غار كا اما مدحوينها سومالي عيدا نوقو دونتا سدا لا سوتان تدباتدي لا سو دافاي waxa booqashooyin ku kala bixinayay geeska afrika augustino mahiga oo ah danjiraha xogayaha ergiga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya danjiraha mahiga waxa uu ololeynaya shir bisha abril ka dhaca magaalada nairobi oo ay dhinacyada soomaalidu ka soo qayb galaan laguna dhiso halkaasii baarlamaan 180 xubnood ka kooban oo baarlamaan cusub ah kaasina uu doorto madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ama hoggaanka baarlamaanka waxa uu tagay Soomaaliland ayuu tagay Augustino Mahiga waana uu la kulmay madaxda sare ee maareeyay dawladda Soomaaliland walow waxyaabaha warar soo baxay ay sheegayeen in Soomaaliland barnaamijkan loo bandhigay laakiin ayadu diiday maadaama ay tahay ama ay sheegtay in ay tahay dal ka madax banaan wadanka Soomaaliya waxa uu tagay sidoo kale dhinaca ay Puntland waxaan la kulmay madaxweyne Farole waxaan uu madaxweyne Farole aqbalay inuu kulanka ka dhici doono magaalada Nairobi oo markaas Augustino Mahiga inuu ka aqbalay inuu tago oo invitation-kii waa uu ka aqbalay ahlu sunna wal jamaa iyaduna maadaama ay xoog cusub oo xoog ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ay tahay iyaduna ilaa hadda mana soo gaarin war sheegaya inay aqbashay invitation-kaasi in kale laakiin Augustino Mahiga waxa uu sheegay inay qayb ka tahay xubnaha halkaas iman doona waxa kale oo hadana la casuumay oo dhowr dhinac laga casuumay dawladda ku meel gaarka saddex xubnood waxa laga casuumay dhinaca madaxtooyada saddex xubnood waxa laga casuumay dhinaca xukuumadda ra'iisul wasaare Farmaajo saddexna waxa laga casuumay baarlamaanka ku meel gaarka ilaa hadda lama oga qaabka ay dhinacyadaasi u aqbali karayaan maadaama baarlamaanku uu yiri saddex sano ayaynu ku darsanay muddadaasi xilka ah haddaba daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa Augustino Mahiga oo tagay Puntland oo isaguna ka hadlaya sida uu ugu bandhigay dowlad goboleedka Puntland ahlu sunna iyo dowladda ku meel gaarka iyo shirkaasi qaabka uu dhacayo Well, thank you very much for giving me this opportunity. I came to meet with President Farole as one of my regular periodic visits to Puntland to seek his views and wisdom on how to proceed with the Somali peace process, but this time more specifically to seek his participation in the forthcoming consultative meetings of the major Somali stakeholders in the presence of the international community at the beginning of April in Nairobi. We have discussed the overall issues of the political developments since I last met with him in Djibouti in January. We have also touched on developments in the military area in the western and southern fronts here against the insurgents of Al-Shabaab and as well as what is happening in Mogadishu on the military side. We have also looked at the grave humanitarian situation which is hitting Puntland and the whole of this area, particularly the coastal area where there is an acute shortage of water which is affecting the livelihoods of people with the death of livestock as well as tremendous shortage of water for human consumption. daawadayaal kaasi wuxuu ahaa Augustino Mahiga oo isagu booqashooyin kala duwan ku kala bixinayay qaybo ka mid ah geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya Soomaaliland waa u tagay runtii
نقيب بدن أيو كتجي هساعته إلا يحدا سومالي لان أرن كاسيم ما أنا يقبلن لنا عكلنا إن وحى أولكل مي حبناها أو كم دي هاي شريف حسن شيخ قادن وأهل قدوميها برلمان كسوماليا ورسوا بحي وعي شيخيان إن شريف حسن شيخ قادن ويسقوا أقبل سنة هاي إن كلن كنوع عسا ومارك تايكا قيب قلوب وحى كلو أجري إن لورت الدبات كهر إن رئيس الوزراء ودك إثيوبيا ملا زناوي ويسقوا يي إن قدوميها برلمان كسوماليا شريف حسن شيخ قادن iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Farhoole waxaan la socoteen in madaxweyne Farhoole uu Puntland doonayo inuu ka qaban qaabiyo shir dib u heshiisiina oo uu sheegay in qaybaha Soomaaliya la soo keenayo hasaatay arrinkaasi waxaa la sheegay in shirka Nairobi ka dhacay oo ay aqbaleen ay wax badan ka bedeshay inkastoo warar rasmi ah oo arrintaasi xaqiiqinayaan aanay ka soo bixin dhinaca dowlad goboleedka Puntland ama madaxweynaha waxa kale oo jirtay in madaxweyne dawladda ku meel gaarka ah Soomaaliya Sharif Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo ra'iisul wasaare Farmaajo labadaba uu dhawr mar la kulmay Austin Mahiga oo arintaas ka dhaadhciyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyay kuna tilmaamay shirqool ka dhana qaranimada wadanka Soomaaliya iyo midnimada wadanka Soomaaliya barnaamijkan ay sheegeen inuu Austin Mahiga wado waxa kale oo ay sheegeen qaabka ay u arkaan qaabka loo dooran karo madaxweynaha iyadoo Sharif Hassan Sheikh Aadan uu aqoonsan yahay in madaxweynaha ay u dooran karo baarlamaanka oo lagu na dooran karo gudaha wadanka Soomaaliya Maxamed Qayra Afrax waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya waana siyaasi wax badan ka soo shaqeeyay xaaladda iyo arrimaha wadanka Soomaaliya waxa uu imanka joogaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya khadka taleefanka ayaan kula xiriiray isagoo jooga magaalada Nairobi waxaana wax ka weydiyay laba arimood oo midda koowaad ay tahay bal aragtidiisa la xiriirta sharci ahaan sida uu arko qaabka madaxweynaha loo dooran karo iyo shirka ka dhacaya ee lagu casuumay baarlamaanka Soomaaliya magaalada Nairobi horaanta bisha April waa bisha soo socota in ay baarlamaanku diyaar u yahay inuu ka qayb galo waxaana uu ku jawaabay حلبان محمد خير أفرح حلبان محمد خير أفرح وحد كور أنت إن بل شرعي هان أنت دور الشدة مدحوينها أي قارك حلبان نذ وحا أي قبان إن بارلبان كان هدا شراء ودورن كرو إيو إن بارلبان عصب ودورن كريو أرمها اللي سكوها يواتا مركا سيدادو أركتا إن مدحوينها اللي دورن كريو madaxweynaha horta doorashadiisu waxa waaye baarlamaanka markaas jira inuu doorto ama uu shacabku doorto labadaas doorashaa jirka shacab hadda wax dooran kara oo wana wan vot xidid karaa ma jiro waxay ka maarmi weyday in xildhibaanada inta joogtay baarlamaanka markaas ku jirtay in loo kordhiyo 3 sano iyagoo damacaya in vacuum ka bilowdo meesha oo ay murto qaranimada Soomaaliyeed iyo madax banaanida marka hadda waa la kordhiyay 3 sano laga dhigay 3 sano marka aan ka anbaqaadayna madaxweynuhu waxa uu waqtigiisa u fuliyay 20 August waxaa la rabaa gabacdi ama la ilaa 20 August horteeda baalma ka horna uu sharaxay isdhexgalka waxaana loo codeeyay marka baarlamaanku guddoomiyihiisa doorto ah guddoomiye ayaa labada ku xigay inta la daariyo ay doortaan markaas madaxweynuhuna saas ku imaan karaa madaxweynaha dadaa la tirsanay markuu Jabuuti joogay haddana waa lala tirsanaa dadki ka badanaa la tirsanaa iyadoo lala tirsanayo Jabuuti codki ku guuleysta isaga marka waxaan rajaynaa inuu sandhig u qaadan haddii asagana hadda codka uu waayo waa tahay laakiin adigu si walbaba ha ahaatee baarlamaankan 500 oo sidiisa ah miyaad isleedahay awood buu u leeyahay inuu doorto mise waxaad qabtaa in la bedelo oo xubno cusub iyo baarlamaan cusub ay doortaan labadaas arrimood keebaad waafaqsan tahay waxaan waafaqsanaa fuu hadda jooga inay doortaan sababtu waxa waaye kuwa kale qaab lagu heli karo qiimo muuqato hadda waa waddanka dagaalaha ka socda
dawladdu way xukuntaa laba jigo kan dika ka hormara iyo kan oo marka mukarama sug bay ku sinan tahay xaggana dhismiyo asluubta ugu sinan tahay marka intaas xildhibaano la soo xulay ama la doorto lagama keeni karo waxay sii fogeyne qadiyadday sii fogeyne laakiin waxba qabanme marka sidaas darteed uu hadda jooga inay doortaan meel laga door gidi karaa uma jirto lagala karo sababtu waxa waaye lamaha aya possibilitieska haddii la yihahdo wax doora meeshii baadkii uma meesha ka abuurma malcanaadi qarannimada waxba muwaafumaya meelaan la kala lahayn ayna meelun sharci lahayn marka waxaan taageeraa anugu in xildhibaanada hadda jooga ay doortaan muddada u dhiman in haddana shaqada la sii dhamaysto hadda qorshahan socda bishan abril laysugu keenayo maamulada dalka soomaaliya qaarkood oo 180 ka xildhibaan ay qaramada midoobay qabanqaabinayso in ay doortaan oo xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ahi ay kulannadoodana loogu sheegay kaa hadduu yimaado wax ma dooran kara miya ma dooran karaan sababtu waxa waaye sharci aysan ku aanhaysan ma haystaan oo heli maayaan marka waxay dooran karaan male in waxaana loola jeedaa shirka dhanba qarannimadaa la rabaa meesha in looga saaraya madax banaanida maana shirki dar alla loo loodumaya maahan waxa waaye dadaa dan kale oo isticmaara dadkaa isticmaarkaa raba inay kuwana meesha ka baxshaan kuwa kalena aysan soo gelin oo qaabay kusoo gelshaan male marka waxa waaye waa la dagayaa soomaaliya la dagayaa waana sidii loo dagi jiraa loo dagaa dadkeeda madaxda marka waxaan ku boorinaya inaan la dagin oo iska ilaashaanay wax walba qarannimada ku hormariyaan taasaan aan kulatalina oo kuwa isticmaarka ah oo hawshaasi wataa ma tilmaami karaysaa kuwa ay yihiin umboos waaye nimanka wada umboos waaye waa umboos kuwa la yidhaa waaye iyo wixil hal maala umbooskaas dad badan baan aqoonan u malaynayaa maxay yihiin kuwa xafiiska siyaasadda oo xogayaha guud uu usoo magacaabay ambassador mahiga waayo shirkaas shir soomaalida laysula dirayo waayo marke qaarusuma waljamaaca dowladday ku jirtaa waxaa ku jiro kale puntland dowladday kamid tahay meelaha kaleo maamulada yaryarka ay ka jiraan dowladday kamid yihiin wax dowladda ka baxsan uma jiraano dowladdii iyadii dhexdeedii aa laysku dirayaa usaakin alfrantinan raba waa tahay marka haddee qaar ka mida dowladda kumeel gaarka iyo xildhibaanada oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay ayaa la leeyahay barnaamijkaasi ololihiisa qayb bay ku leeyihiin marka ma waxa soo ma dhici karto in qaar ka mida xubnaha dowladduna ay qayb ka yihiin arrinkan waa dagidda aan sheegaa ma ay fahmin ma ay fahmin wanka weynaa la yidhi marka la dirayaa keliya xirka arkaa ma ay fahmin iyo waa ka fahmi doona marka midigu ku darto marka tale aan u qadima ahaan siiyo waayo hadda inay dhegaystaan oo iska fiiriyaan waayo oon sibirdaas aysan ku dhicin adigu xildhibaan baarlamaanka ka tirsan baa tahay marka arrinkaasi si toosa ilan nairobi baad joogtaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno badanna nairobi ay joogeen oo uu la kulmayey oo sharar badan uu la qaatay ma kala hadashay oo arrinkaas sidaan ma ugu bayaanisay meedi ahaan ka sheegay shabeellana waan ka sheegay ninkana waa idin shiriga meelo badanaan ka sheegay bbcdana waan ka sheegay marka warkaas talabeyda waa gudbiya aniga si faahfaahsanoo loo gara karo laakiin wax natiijo oo wanaaga dhalinaya waa dowladda soomaaliya lagu ridayaa oo dadkeeda madaxdaa layskula diraa nin walba adaan kula jirnaa la leeyahay waxna kama jiraan waa tahay marka hadda baarlamaankii waa kala qaybsan yahay muddadiina way dhowdahay 20th August wax yar baa ka dhiman waxaana aragnaa hadda in baarlamaanku mooshin qaban qaabinayo oo uu arrinkaa kaga soo horjeedo madaxweynihii xildhibaanuu la shiraya guddoomiyihii baarlamaanku xildhibaanuu la shiraya sidee loo heli karaa xildhibaano midaysanoo hadafkii iyo macnaha ujeeddadii dalka lagu badbaadin lahaa see lagu heli karaa qayare warka aan kuu sheegaa baarlamaanku isku raacsan yahay dadka ka soo horjeeda waqti dheeraiska iyo baarlamaanku inay wax doorto dad yar waaye shakhsiyaad oo la yaqaan waaye mooshikooduna cod helima baarlamaankana ka socomaa waxaa codkeenaa waxaa waaye in qarannimada la ilaaliyo
أول برنامج واحد دورته ذاك الشرعة ومرحولة وغيرها الصوت شرعة من كل هذا بيان أوصاف كسره أنت أساس حرة موشين كينا نين موشين كينا كرمت لك الكتاب وغير ما أصيح وقدم بنتي إن سدح لان سراء البرلمان كا إن وكدر سدي قيل دام بدن بدن أيها كسعون إيسا دولة دي لفتر كيدي مدحوينو وقرال بوسو قد بيه أو تبقو علينا يو إن عالم كي حتى دقالها كوب بحينا يا برلمان كوي كسو هرچي دان دادك سومالي دا بدن كودو حيليه هين داد كانو أيها استورتي إن سدح لان سراء مد شرع نغوكر تمتهي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن بركب منها أو عفوش هذا أبريك مركب الحساب اللبنان كبشي بغل دولار بغل دولار ناديو كان ماله وعكسر كمله مركب العكسر واحد على إيه واحد العكسر على إيه طف العكس يعني منه مثل العكسر ولا شيء لا لا نعرفه وعوا شديد دولار الإنجليز واحد يعني مغلان الإنجليز ولا نعرفه مركب واحد العكسر على إيه طف العكس يعني منه مثل وبنتي وأنت قيروا إن هذا واحد كم ذا عيد إن رجع مدة داير سياسة كوسو جري إن رنتي إن مقالة مقدشة يا سياسة بدن يا مال بدن يا ما كسو قيب قاتي إن وحن كويتيني سؤال كبع سؤال شانو تقال هذا حتى السعودية تولد وأيادة كل جرتك واحدة كا واحدة على الشباب المجاهدين إن ما هم لين سائن قولف في عن لقى جاري كريو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك oo jooga magaalada Nairobi ee wadanka Kenya sida aad la socotaan ka hadlayay aragtidiisa ku wajahan qaabka uu arkayo shirkan ka dhacaya magaalada ka dhici doona magaalada Nairobi ee uu qaban qaabinayo Augustine Mahiga ergi xogayaa guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo waliba qaabka uu arko doorashada waxa kale oo hadaba arinta macnaha ee ka yara duwan ka hadlay xilliban ciidid عبد الله الكحنف او اه شرعي يقان كترسن حلبان ذا بارلمان كا صوماليا ان حلبان عيديد عبد الله الكحنف وحا او اساقو اركا اركتين سونا اي تهي ان بارلمان كا صوماليا او واح دوران كرو هسا هاته سيدابو كو دوران كرا اساق ايا اي نوغا ورمي دونا اركتين سا ايو وليبا ان شرعي هان وحا او وافجين كرايو بسم الله الرحمن الرحيم يعني قطع الوحن كان هنا وشرعي كل ما هو شرعي تكسي عمل الله من دستور يعني هو يوقف دستورك حقول أولي وشرعي هذا دستورك كونستيجر الله يعني حوالي حتى ما كنت نقول دولة يا من غنينو وليحنا كيف نقول دولي حتى لو عن كل شرعي هاتو تاوزا ليو محوها طبقي بودة طبقي markii hore jamaa ay ku soo beegnaan madaxweyne iyo gudoomiye xanaan doorasho dhan ki July jamaa israacay oo ku soo beegnaan waxaan gudoomiyaha baarlamaanka oo maxamed diir qaraaha markii dambaad waxa la doortay madaxweynihii aadan xaqdalay subhanallahu ta'ala hadda waay waxay dhacday 2003 markii doorayay isku beegmeen Cabdullaahi Yuusuf iyo gudoomiyaha hadda maanta jooga waxa waxa la doortay markii hore gudoomiyaha baarlamaanka markii dambe waxa la doortay madaxweynaha haddana haddii isku beegmaan waa sidii oo kale gudoomiyaha baarlamaanka markii hore doorayay ayaa madaxweynaha ayaa marka
سؤال شو عيتا يا حتى ومدى مرحلة هل ما عيديد ما هل ما عيديد مرحلة حتى سعون إيسا ما بارلمان كان حد التاقن وشان تبقل ايا سيديسا ودورنا ايا ان مدحوينا هي قدوميها بارلمان كا مسوحا اللوبة هني هي بارلمان عصب نظام عصب انو دورته waa iyo baarlamaanka imika hadda jooga iyo madaxweynaha guddo way ka dhacay 22-ka ee bisha leeyahay August marka baarlamaanka ama kan oo loo qabiyay ama mid kale oo la doortay ha ahaade baarlamaanka cusub ee la shaqada bilaabaya 22-ka August ay ka dambeeyay kaasa doonayay وات هاي مركا ان هل ما ندو سدح سنة اي كدر سدين مركا ايه سيه اقول ده مانا يا لبي اللي باتك بيش اقول سيه اقول ده مانا يسا ايه قوي بكدر سدين يمين هدي كدر سدين او لوكر لي هو كدر او حق ميري هدي كدر سدين لوكر لي شقاء ايه كان كعزب ايه باقيان بيش اللي راهو بحاها اوغس marka waa more or less haday go'aan ku wado laakiin kernka shaqada dramaysa waa ka saddex sanoodo waa uu banaan ku sheegay oo cusub haduu wiil galo sharciga kordhinta banaanka loo kordhiyo saddex sanoodo laakiin madaxweynaha war saxaafadeedkiisa waxaa ku jiray in ay dooran karaan kuwan hadda jooga aysan dooran karin ay dooran karaan nidaam iyo xildhibaano cusub oo kale ayaa dooran kara ayuu yiri oo macnaha la soo doorto marka ma moodaa in hadalkaaga iyo hadalkaasu aanay iswaafaqsanayn maya waafaqsanayn ninka taas u fahmay waxa weeye anaa iminka kuu sheegtay waa guri baarlamaankan hadii loo kordhiyo hawsha uu bilaabaya muddada uu bilaabaya waa muddo cusub marka waa lagu sheegay waa la oran kara waa baarlamaan cusub haddii loo kordhiyo haddii kale la doortana dee waaba cusubi marka sidaasu buu jeeday madaxweynuhuna marka haddee madaxweynuhu waxa uu diiday saddexda sano ay baarlamaan ku darsadeen ayuu diiday marka xildhibaanada hadda joogana waxay ku doodayaan inay kororsadeen ay xaq u leeyihiin ka hor bisha August ka horteed in la doorto madaxweyne saasay ku doodayaan adigu taa ma qabtid dhammaanaya baarlamaanka iyo madaxweynaha haddii la doonaa la kordhiyo waa loo kordhiyo laakiin baarlamaanka cusub ayaa doorasho madaxweynaha ama ha noqon kula beeg midka aad ugu biirso ama ha noqon kan oo loo kordhiyay ama ha noqon mid cusub baarlamaankii shaqada bilaabaya August 22-ka ayaa dooranaya labadooda midka kale tan maxaa ahaa saddexda sanooda inuu mid diidin sharcigii baarlamaanka la gudbiyey waa isagaa loo gudbiyey sida caadigu ahayd wuu soo celiyey oo aquleeyay uu leeyahay dumarkiisana waxyaaba uu soo sheegay meeshan waxaan runtay isu sheegno TFTna way isku wada xiran tahay dolad kaligeed wax noqon kartaa ma jirto xukuumadda iyadaa bilowna shuruucda siyaasadda oo dhan iyadaa baarlamaanka u keenta baarlamaankaas gudbiya baarlamaanku dadku gudbiya madaxweynaha loo gudbiya madaxweynaha ansixiya ama sidan sharcigu sheegay article 76 leedahay dib uu usoo celiyo ilaa waxyaabaha iyo waxaa ka biirsa marka madaxweynahu waa loo baahanyay mar walba wax wal oo sharciyood iyo madaxweynaha sharciisa waa loo baahanyay astaantii madaxdalka ee madax banaanida iyo jiritaankiisa madaxweynaha haya inuu shaafadaas ku nusto waa loo baahanyay ma oran karo sharciga dejiyeyna madaxweyne looma baahno waa taa ugu dambeyntii shirkaanay qaramada midoobe qaban qaabinayso oo lagu dhisayo baarlamaan ka kooban 180-ka sida wararku sheegayaan ee dhinacyada isugu imaanayaan ka hor bisha Agoostana la qaban qaabinayo ka adigu ma qabtaa inuu noqon karo midka wax dooranaya walaahi anigu waxaan qabaa laakiin aan waxaan qabaa
نظامك الدولي والمناسبة في رمك الحكومة المحمولها يقال لنا عندي إيمة الكلاة أي تلقل على بعض البرنامج يدن بي أجيب البرنامج الحصول الله كبه وأن كل ذلك الديني مبتع أنه مبتع ما يوم في الدستورية العين تهي إن وحصقه يتسلقين تقوان حكومة البرنامج iyey madax weynaan midna la socon. Waa tahay daawadayaasha qiimaha leh barnaamijkii aanu ugu talagalnay in aanu idinkugu soo gudbino khilaafka u dhexeeya dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya shirkan qaramada midoobay ee qabanqaabinayso ee la filayo bisha Abriil inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ee la isugu geyn doono xubnaha dawladda ku meelgaarka cidii aqbasha iyo maamul goboleedka Puntland galmudug ee ahlu sunna wal jamaa iyo waxgaradka iyo aqoon yahano markaas la xulayo oo la doonayo in ay ku doortaan baarlamaan si baarlamaankaas u doorto hoggaanka madaxtinimada wadanka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka inta ayaynu ku soo gabagabeynayna waxaan u mahadcelinayaa farsamayaqaan maxamed yare iyo saciid oo iyagu iga gacan siiyay barnaamijkan aad daawanayseen tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu